مجال هرگز و حلقو غبطی مناسب لغو حسی دوباره کسینیس کافریکا مناسب دلگو غبطی هتل عصودی مجال هرگز و حک غیب کلی وزیر کسکارسیت تونوچد سومالی لام سونی کس عطی و سرده و حبرش ضای سریس کس سومالی لان لیارده ارک بر کلان ardayda jaamacadaha dalka iyo dhalinyarada rabuur kale ee Soomaaliland iyo gudoomiyaha macadka xogurunta sayniska injineerada Soomaaliland Cadnan Ismaan Yasiin furtaaga xuska munaasabada waxa uu goorayn ka hadlay injineer Ismaan Axmed Faarax waxaana uu sheegay xuska maalinta dabaadka sayniska Afrika ay ka wada qabsoomin doonto 12 dal oo Soomaaliland ka mid tahay waxaana xusay in ay tahay markii ugu horeysay ay Soomaaliland fursad u heshay inay ka qayb noqoto ururka sayniska injineerada qaarada Afrika munaasabadani waxay socon doontaa Africa Science Week sida ku qoran boorarka iga dambeeya in shan maalmood ayay socon doontaa hadii la yiraahdo maanta waa furitaankii afar isho kale oo ay socon doontaa insha Allah waxa lagu soo xusayaa arrin ay qabanqaabiyeen dadka aqoonta leh ee Afrika u dhashay ay la kaashadeenna dadka kale aqoonta leh dunida oo ay qabanqaabinayso African Institute for Mathematical Science ama loo yaqaan marka soo gaabiyo AIMS ayaa arrinta soo bilaabay dabayaaqadii 2020 markii waqtigu ahaa sanad walba waxaa lagu qabtaa wadamada Afrika ayaa lagu qabtaa nasiib wanaag sanadkan waxaynu ka mid nahay sanadihii hore waddankan deriskeenna Soomaaliya qaadin jiray laakiin sanadkan nasiib wanaag waxaynu ka mid nahay 11 waddan oo inagu aynu ku jirno oo laga hirgelinayo oo bariga iyo bartamaha Afrika ayaynu ka mid nahay waddamada kale Afrikaana waa laga hirgelinayaa laakiin sida la isu raacraaciyay 11 waddan baynu ka mid nahay ururkan AIMS la yiraahdaba waxa uu ku yaalaa wadamada South Africa, Ghana, Tanzania, Cameroon, Senegal, xaruntiisu waa Rwanda, magaalada Kigali la yiraahdo. Ururkan waxaa loogu talagalay in uu ka shaqeeyo sidii loo kobcin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa aqoonta sayniska, mathematicska iyo engineeringka ee dadyowga reer Afrika. waxay isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac Islaam Magaane soo dhaweeyay munaasabadan xuska toddobaadka sayniska qaarada Afrika adduunyada dhammaan kala simanno waa kala badanaya rag iyo dumar kii dumarka badan adduunyada statistically sidii sheegay fursada ay haystaan habluhu inay technology-ga ku gaaraan godka ka banaan kala dheereyntii dhaqaalaha waa fursad adduunyadu dhan ay ka faa'iideysatay marka in aynu jidka furo oo maanta Soomaaliland ay fursad hesho oo hablaha Soomaaliland ay ka faa'iideystaan fursada waa wax aad iyo aad u qaali ah waan aad baan runtii ugu farxay waan idin hambalyeynayaa farxadda maanta halkan la soo galabay ka mid tahay laba arrimood baan ku noqonayaa midii waxa weeyaan why STEM adduunyadu maanta maxay afartaa shay sayniska iyo xisaabta iyo technology iyo injineerada maxaa adduunyadu maanta uga dhigtay priority koowaad talabaadna waxay tahay maxaa Afrika loola soo raadsanayaa imka haddii Google garaysan STEM waxay idin arki in inta laga hadlaya 70% ay tahay Afrika haddana Afrika technology ma taalo waayo sababtu waxa weeyaan Afrika waxa jooga wixii adduunyadu isku haysatay oo kala dheereynaysay oo ah dad Afrika way ka dad badan tahay adduunyada inteeda kale waana ay ka dhalinyaro badan tahay mustaqbalkuna waa dadka iyo dhalinyarada marka sidii loo gashan lahaa technology-gaas iyo fikirka loo gashan lahaa baa loo wada baratimayaa cid asxaan soo sameynaysa ma jirtee halkan xoogii iyo maskaxdii baa taala maskaxda iyo xoogga in la maal gashado baa la doonayaa si adduunyada dhaqaalahooda loogu kala horeeyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Soomaaliland Cabdiwali Sheekh ayaa soo dhaweeyay xuska toddobaadka sayniska Afrika waxaana uu sheegay in fursad u tahay dhalinyarada Soomaaliland umadu waxay ka hor maraan waa kolba intay afartaa shay ay awood geliyaan sayniska technology-ga engineering-ka iyo xisaabta faham guud baa jirta dadkeena soomaaligu iska aaminsan yahay qofku
على وراء قفها سوى قويها أنه جامعات بكبح تا قويها كما قويها قفها وحصوصة على contribution سانية بلشدة أكاديميكا من بلشدة أقوتا لحي دوح كسو كردية سيقود يلا سانكارك ويب سايتك ودام أفر بضان لقد قبل أن قامين أيوه تدباتك ساينس كأفريكا أرهان تيوح لقو فرحا بلشو والبه المركي يدوح كو حلان تا انتا اي ساينس كأوبد الشو وحصو صار انتا اي ديقة تماح انتا اي وحصو صار أوبد الشو قوحا نقا قوان انكر لوقا دو علمت التكنولوجيكا سداو قد ما موسامين حارونتا هالعبوركا أمسو مالان innovation zone oo xafiiska taiwan ay ku leedahay dalkeen wax badan la qabtay inkastoo wali himilada aan lahayn aan wada gaarin hadana ila 2500 oo dadka xiiseeya technology-ga ayaa ku qaatay tababaro agaasimaha waaxda sayniska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Mayrba Ubax ayaa soo dhaweeyay xuska maalinta sayniska waana xustay inay fursad u tahay dhalinyarada Soomaaliya halabuur kale wasaaradda ahaan anaga maanta waxay noo tahay farxad weyn aad baan u jeclahay inuu wasiirka wasaaradda waxbarashada naga soo qayb galo iyo wasiirka xigeenkiiba way ognahay waxay ka cudurdaarteen oo jira in kaar qaadashada wadanka oo dhan ka jirto imtixaankii qarankuna uu socdo أنا قلت لك إيه قطيم كاسان كمل هاي لكن واحد نوعي متدين أنا كلا كوس أنا كلا كيسو طيب كلا سيان حفلة دل ما دام وأنا هاي قص ما ساينس كوس هرد وحبر شلا أنا قا فرح دوين بيجارنا وقطع هاي وأنا سود وين يا دل يرتا أي حبله بدي هنا هرت إذا كم وقطع خار كمل أرضي دك سعوتي كم عذا هدل كيا سولو ويحس كمناسبة دن وقدميتي قدومي أهم حد كحجورن تساينس كي إنجنيرس سومالي لان عندنا اسماء ياسين والقاسيك هذا يا شيء إن حس كان تطبات كساينس كقارد أفريقيا لجوقني مقادير قد وصعود دنا مدشل مال موضة سما كان رضا ليرد ويكون صبرني قدونان أقونت ضم مسكحيد أي حاجة على بورك أي تكنولوجيا دا إن حفلة دني وحفلة دي هرلا عهيد فريتانكا sida uu Axmed sheegay waxyaabaha muhiimka ah ee la qiimeynayo ee wadamada kale ee afrikaanka aanu ku tartamayaan waa afarta maalmood ee kale soo socda AIMS waxa ay ahmiyadeedu tahay inay dhisto saynis yahanada afrika ee dadka dhalinyarta ee hal abuur kale ee barnaamijyada ama mashruucyada soo bandhigana maalgelin bay u sameyn doontaa marka waxay ku xiran tahay kolba dhalinyarteenu sidee uga soo qayb qaataan iyo in barnaamijyada soo bandhigan ee todobaadka ka bisha markuu ino dhamaado shirku within 2 days waxaan gudbin doonaa report kaas oo ka hadlaya waxyaabaha la soo bandhigay ee muxuu aha iyo barnaamijyadii intii shirkan socday aynu kaga hadlaynay isla sanadkan gudhiisa waxaan tagi doonaa ee aanu talaayo Soomaaliland shir la isugu iman doono dunida oo dhan ka soo qayb gali doonto oo riwaanta ka dhacaya oo madaxweynaha ee muxuu ahaa riwaandi u jeergareyn doono oo aan presentation ka sameyn doono marka sharaa'ig waaweyn iyo kambiniyaha waaweyn oo dhinaca STEM sector ku jira ayaa maalgelin dhaqaale farabadan ku bixiyay dhalinyarada Afrika ee barnaamijyada iyo hal abuurka muxuu ahaa la timaada